ciidamada ilaalada deegaanka Xamar ayaa bilaabay qaadista canshuuraha sannadlaha ah ee laga qaado guryaha magaalada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ka qaadaya canshuuraha oo ay sheegeen inay yihiin kuwo dib loogu celinayo dalka. Cabdiqaadir Maxamed Cali, taliyaha qaybta bartamaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, ayaa sheegay in muhiimad gooni ah ay leedahay canshuuraha laga qaado guryaha iyo ganacsatada ku dhaqan Muqdisho. Dhinaca kale, taliyaha ayaa ciidamada kula dardaaramay in si wanaagsan ay ula dhaqmaan shacabka ay canshuuraha ka qaadayaan ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, horta waxaan shaqo tegaynaa dadweynaheena aan u shaqayn jirnay, shaqada maalmihii aan soo dhaafnay aan qabanay iyo midda haddaba waa isku mid, taasoo ah ururinta canshuuraha guryaha iyo ururinta canshuuraha shatiyada. Waxaan idiin sheegaa dadka ha lagula macaamilo si sharaf leh oo karaamo leh oo maaragtay mudnaan leh, taasoo annagaana soo gaarsiisay inta shaqo aan soo qabanay sida degmada Xamarweyne, Shengaani, Cabdicasiis, Boondheere, Wardhigle oo hadda aan taagannahay. Waxaan rabnaa in dadka si caqli iyo sharaf leh oo karaamo leh waxa loo shaqaynayo waa dadweynihii, waxaan u shaqaynayna waa dadweynihiini. Marka waxaan rabnaa inaan si sharaf leh oo karaamo leh aan shaqadaas uga soo baxno. Dadka horta loo shaqaynayo waa dad shaqaale annaga aan u nahay, waxaana ka codsanaynaa in qofka shaqaalaha ku ah mudnaanta koowaad aad siisaan, sababtoo ah sharafka iyo karaamada waxa uu ku heli kariyaa batroonigiisa haddii uu intirsaareeyo, wuxuu noqon karaa nin jira, qof jira. Canshuurtan ayaa ah mid sanadkiiba mar la qaado, iyadoona dowladda Soomaaliya ay dib ugu celiso canshuuraha iyadoo meelaha qaar ay ka taagan yihiin dhibaatooyin kala duwan sida wadooyinka magaalada oo mararka qaarkood ay jiraan biyo, taasi oo iyaduna u baahan in wax badan laga qabto. Mun Cabdiraxmaan Xuseen, warbaahin City, magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo oo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.